markale kulanti wacan daawadayaal madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa waxa uu digniin u diray hay'ado sheegay in amaanka Puntland uu san wanaagsanayn warkaasi waxa garow nooga soo diray Cabdirashiid Bashiir Maxamuud madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Cumar Camey oo maanta khudbad ka jeediyay shir looga hadlay barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland oo garow ka dhacay ayaa ka hadlay amaanka guud ee Puntland iyo dib u dhaca shaqooyinkii hay'adaha qaramada midoobay ee Puntland injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Cumar madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland ayaa ugu horreyntii sheegay in Puntland ay horumar ka sameysay horumarinta degmooyinka wuxuu xusay in hay'aduhu ay sanadkan ka gaabiyeen shaqooyinka ay Puntland ka hayeen isagoona madaxda degmooyinka ku adkeeyay inay soo gudbiyaan wixii ka baaqday si dawladdu u dabagasho UN JBLGH siska ku bahoobay programkan isaga oo shan hay'adooda iyaga laftooda waa ogyihiin wax badan inaanay sanadkan qabanin runti sanadkiina waxa ka hadhay waa saddex bilood waxaanu rabnaa haddaba sanadka inta ka hadhay mashaariicdii loogu talagalay ee ku qorayd ay soo codsadeen degmooyinku horena laysu la qaatay muxuuha LOA-ga ama agreement-kii la kala galay wasaaraddu ay kala galeen ku qoray mashruuc waliba inuu fulo intan December la gaarin baanu rabnaa waxaanu ku sheegaynaa madaxda degmooyinkana u sheegaynaa degmo waliba inay wixii loogu talagalay iyadu cadeyso oo la timaado wixii aan qabsoomina ay soo sheegto sababta ay u qabsoomi waayeen cadeyso dabadeedna dawladda ayaa daba gelaysa haddii la hayo ogolaado annagoo kala xiriireyna UN agencies-ka ku shaqo leh mashruuca JBLG program dhanka kalena madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland ayaa sheegay inay jiraan hay'ado gabaad ka dhigtay in amaanka Puntland uusan wanaagsanayn taasi oo uu sheegay in ciddii baahisay lagala xisaabtami doono waxaan u sheegayaa haba yaraatee ee dalka Puntland wax yacni nabadgelyo xumaa oo ka jirtaa marnaba ma ay jirto waxaa jirta in gaara had iyo jeeraale aada moodo shaqadoodii iyo shaqadii UNDSS waa United Nations Department of Safety and Security kuwaasaa ku shaqa leh wixii securityga iyaga u sheega ma aha inay securityga dalkayaga soo fargeliya wax aan jirin inay ka sheegaan dal kale looma baahna runtii inay cabsi geliyaan dadkii loogu talagalay meesha inay ka shaqeeyaan ama yimaadaan na looma baahna waxaan u sheegaynaa inaan mar dambe lagu gabanin nabadgelyo xumaa jirta dalka waa nabad weeye inay yimaadaan oo dalka ka shaqeeyaanna waa loo baahan yahay madaxweyne ku xigeenka ayaa ugu dambeyntiina ka hadlay hay'adaha fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kuwaasi oo sheegay in aan laga aqbali doonin inay ku gabadaan arrimaha amaanka la xiriira waad aragtaan don riski maanta ma aanay iman waxay diyaar u yihiin in loogu yimaado Nairobi oo in yar oo kooban loogu yimaado yacni haddii wuxuu yihiin waxa waa idin siinaynaa waana idinku xukumaynaana dee waxay la tahay talo annaga inoo taal haddii ay tahay nabadgelyo in laga hadlayo lagu maqan yahayna anaga ka jawaabayno dawladda iyo madaxweyne ku xigeenkii dalka aanahay waan ogahay nabadgelyo xumo inaanay jirin gurigaygan ka soo lugayaa halka maanimaadaan nabadgelyo xumo waxa ay ka timid ninka ugu sarreeyay dalka makhaayadaha fadhiya iyo suuqa maraya isagoo lugaynayo keligii xagabay ka timid bay idinka la idin eeganaya Cabdirashiid Bashiir SBC Garow